kulanku aadanaa xuska maalinta caalamiga ee naafada adduunka oo ay ka qayb galeen wasiiro iyo weliba culimaad diin Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho caasimadda dalkeena. Warkaasi waxa inoo faahfaahinaya Cabdul Qadir Cali Axmed. Kulankan ayaa waxaa lagu xusayay maalinta naafada adduunka waxaana soo qabanqaabiyay ururka rajada qaran ee fadhigeedu yahay magaalada Minneapolis ee Mareykanka iyadoo ay ka soo qayb galeen wasiiro, xildhibaano iyo qaar ka mid ah ururka naafada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ee naafada Soomaaliyeed ayaa ka codsaday dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka haysta noloshooda. Aniga mataal markaa ka soo qaada naafaanahay ururka naafada Soomaaliyeed ka mid ah. Naafadu waxa weeye waxay qabsan karta male in nala ogaado oo nala daryeelo oo xarum waxbarasho naloo sameeyo kii waxbaran kara iyo kii aan waxbaran karan laakiin u baahan in la daryeelo. Sheikh Nuur Baarud Guurxan oo ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay naafada Soomaaliyeed maadaama dowladnimada iyo Soomaalinimada hadda wadada la haysto. Asagoo tabarta welida ay liidato iyo dhaqaaluhu iyo wax walba, haddana dadkani dadka caadiga ay la mid yihiin, marka waxay dadkani helaan inay helaan waa lagama maarmaan. Waxaan rabay marka koowaad, maadaama innagu muslim aynu nahay, aan fiirino dadkii muslimka ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii siday u arki jireen dadka qaba baahiyaha gaarka. Xildhibaan Xaawi Yuusuf, guddoomiyaha guddiga xuquuqulsaanka ee golaha shacabka, ayaa sheegtay in dadka naafada ay wax qabsan karaan dhowaana la horgeyn doono baarlamaanka sharciga dadka baahiyaha gaarka qaba. Ma ahan mid ka reebi karta qofka inuu waxbarasho u qumo oo uu waxbarto. Ma ahan mid reebi ka dha in qofkaasi hadduu waxbarto waxbarashadiisii shaqo lagu siiyo, oo ma ka reebana xafiiskan inuu mas-uul ka ahaado qof gurguuranaya. Xildhibaan Sadiiq Warfa oo u mahadceliyay rajada qaran dadka baahiyaha gaarka qabana eena quusan sanadkan kiisa dambane la gaaro iyadoo sidaan laga fiican yahay, ulajeedada maantana ay tahay in la xasuusto xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba. In maanta ulajeedku ugu weyn u yahay inaan isxasuusino dadka baahiyaha gaarka leh inay yihiin dad annagana la mid ah oo xaq igu leeyihiin sida qof kasto muwaadin Soomaaliyeed xaq ugu leeyahay dalkan in waajibaadkooda xuquuqda u saaran tahay. Marka sidii dadkaas waxa ay sharci xuquuqda ugu leeyihiin sidii sharciga baahiyaha gaarka leh oo soo socda, in maanta talooyinkiina aan ka aruurin sidii maalinta dhaweedo kale wixii aan ku darnay aan ku darno si sharcigaas idinka baahiyiin uga turjumo. Cabdiqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.